السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لليك غالي جمالك سيقدم كيف جوكتي وادي سلامة يا وحيد رجينا عاف مات رمضان كريم كل عام وانتم بخير. رمضان كان رمضان كنسي الله بش بش يبرواق ونوقرسي إن شاء الله. رمضان كان إلهي أنا أقبله خير كيس الله نسوأدي إن شاء الله تعالى. عاو حان ربا إنا نحي هذي آن فيريو إذن سمعي وواحد الله يأرمه إنا كسو هاد لجري أوركهب أيان تاريمها سوان كمشقولي وحوة لكن ماشي إذا كسيب دونا هدو إلهي راهو وحاربا إيجرنا ولا لي أوقف إيديو فيديو ورنت كسب سياسة عوان كسو أركتين بخويا يمكن أورك له يحلق على جو رمضان كا مركو حاس طاح حلق أو حلق أوقف يعني ولا قال ذكر ما دام رمضان كيل وجره بشي غير كبدنات أرترنتي ولا لي وحاجرة هذي وحياة سؤال بدنا بدنا السويدية قبلها مصومة إسكدايا أوران لي هاي مركا وحواي أور كرت السديس وحواي عنو قاريتي هاد هذا المانطرن إلا هبينك أضروح من قبل عاف ما تحان وحقوس وقارا ما ينعن قا ميشيس عادي وحقا قاعدنا يا وحقو هاد أذي عنيس كل أكو حريقا ملاحن مركا وحاجرتو هو يدا مركا أور كرت هادي وحعنو ويسو أمبو نفتيد إيدا قالين ويسا هو يدا لقياب ما دام او هذي أور إلا إذا أو جركيدو إنتا صو أو هذي إسبدل كو إيمانا يو cunugii meeshii wax ka qaadanayo waxa laga yaabo hooyada nafteeda dhibaatina uu maado ambo diigl aan ay ku dhacdo ambo wareer wareer uu maado ambo oo suuxdaba laga yaabo marka dhibaato noocaas uu maan karto hooyada laakiin caadiyan isku mixirna marka laba qod baa jirto dhaqaatiirta midee dhahan diinta midee dhahan horta badanaa waxa waay dhaqaatiirtu waxay dhahaan badanaa waxa wax uu quraanka waxa waa kariim ku yaala waay wax diinteena macaanta badan ay noo sheegto waay marka diinta lana caafimaad socda ma sha Allah tabaarakallah wadaadadu waxay dhahaan hooyada uurka markay leedahay way soomi kartaa oo soonka looma diido sida markay hooyada ay caado ku dhacdo kale ama umush ay ku jirto kale soon looma ogola markaas ay tii oo inay soonta lama ogola waay waa nijaas qofkan laakiin hooyada markay uur leedahay qof caadi waa uurkaas ay leedahay ma aha nijaas ma ahan way soomi kartaa oo ayada jooska iska leh marka waxaa loo fursad waxaa la siiyay hooyadan way soomi kartaa laakiin haday soonka markay soonto nafteedu cabsaneysa amba cunuga caloosh ku jiray oo cabsaneysa markaas waa loo ogol yahay inay soonka furto ee cunto iska cunto waa fahan umaleha cunuga uurka ha yaraado xadaxaada ahaado uurka ha badnaado haddeeba nafteedu cabsaneyso amba cunugan u cabsaneyso waxaa loo ogol yahay la yiri inay iska furto cunuga xilay uu cabsaday waxa cunuga markuu weyn yahay waay cunuga markuu weyn yahay hooyada qasab inay wax badan cunto waay leeyahay cunuga meesha wax ka qaadanayo waay hadii markaas cunuga markuu yaryahay laakiin shaqo ku malaha hooyada cuntada cunayso marka waxaa la rabaa ulaalahay wadaadada saasay dhahaan oo waxay dhahaan hooyada nafteeda hadday u cabsaneysa ama cunuga caloosh ku jiray u cabsaneysa waxaa la ogol yahay inay iska deyso taas waay diinteen nasteexa waay maasha Allah tabaarakallah wax qasab ah ma jiro waxay sameynaysaa un hooyada way soo qalaynaysaa sida ramadaanka caadiga ahaa soo qalaynaysaa oo wax laga marabo inay wax bixiso laga marabo dhinaca dhaqaatiirta hadda aadno dhaqaatiirta waxay dhahaan daftarkooda waa isku sidii waa diinta oo diinta la ku xiriirsan yihiin dhaqaatiirta badana oo diinta iyo kutubka qur-aanka waxa lagu sheegay unbay markasta ay soo dhahaan dhaqaatiirta marka dhaqaatiirta waxay leeyihiin hooyada naftarkeeda way soomi kartaa hadeesa nafteeda aysan dhibaato jirin oo dhibaato aysan isku arkin cunuguna aysan una xeynin okay marka goormee rabaa marka dhaqaatiirta inay ku leeyihiin waa qasab soonkaas inaad burisid oo soonka aad jebisid goormee waa xilligee waayo xilligu waxa waayo hooyada ee iska dareento wareer iyo ee iska dareento tabar la-aan ee iska dareento waayo markii hooyada uur leedahay dhiyare oo ziyaada e oo ekstra isku arkaysaa marka haddee soonka kusii darsato waxaa laga yaabaa inay zaa-id noqoto hooyada ee ka ciweyso ee wareerta ee kacdo dhibaata markaas uu maagarto haddee wareerta hooyada ee dhacdo ama meel kor dhacdo waxa waayo ilmihii caloosh ku jira dhibaato inay imaadaa laga yaabaa amba iidaba jug weyn soo gaarto marka walaalahay waxaa la rabaa hooyadaaneyti markay xilligaas aragto inay iska furto haddeesan isku arkin caadi ee tahay sida qof gaajoon caado soomaal ee dadka camal ee noqoto waxaa la rabaa habeenkii inay isku dadaasho walaalahay ee cuntooyinka qaar ee cunto cuntooyinka qaar waxaa ka mid a sida cuntooyinka ee calciumka ku badan tahay rabaa inay hooyadu cunto waxaa ka mid ah caanaho kale rabaa habeenkii inay cabto waxaa la rabaa inay cabta ukunto kale inay badsato hilibko kale inay badsata loo baahan yahay muhiim laakiin waxaa waaye caanaha iyo ukunta inay badsato aa muhiim hooyada uur kale markay soomiyso habeenkii marka timirto kale way qaadan kartaa timirto way fiican tahay laakiin cuntooyinka calciumka ku jira loo baahan inay qaadato
جيسكو كله هذا سبب كاد ماشي إنك جنب غدا وجدين مهم وين هو عنده إنك سيقعدته وكالسيوم كوكبين يعني مركب ولا عليه وحوي عنده إنك الأجن وحاجر وسيد ديج وسوي علنا أيه كله أو حاكم إذا روبرت كيد كده هان مالكتين ريد بيتر سويدش كده هان أفسام ما لحلو ده مأقين جيت كيرو جدودا ما عرفت كاسو كل وشي ذي كده أفسام ما لحلو ده إيسو قر إيش الله ده تقان وحاكلو جرو ستروبري كله ستروبري كله وعني كرتاه وفي عن تأذي هذا وفي عن تأذي إني شيدته وحاكلو ولا عليه أذي هذا وفي عن ديج سوي عليه لين بمبل مضى صوم ما لي وانا قين أنا قال لين بمبل مضى أو لميراي أو سديد لو ميراي وانا قيني مرك وحوى مهم وإني وحيا بحس يبتسطه لما بلمد سيد أمير سنسا جيت كان يرو عقاركو أسيقنا بروكولي إدان كايدين شيقا كان واي جيت كان يرو كروتاد أقول لكن قدودون واي كاس وحلو دا ما أقان رمتي أبصو مالي إيسو قرها دا تقاند ريد بيتر أو أقسا أنا قا في سوريشان ودن كان جوبنو مرك كاس واي كاس إيو iyo strawberry oo maxay heeday gudgudan oo miraha farool Soomaali lagu dhaha maleeha asigana Swedishan waxa la yir gubar waay iyo broccoli oo kale lemon belmad oo kale timirto kale waxyaabahaas diigu soo celiya waxyaabahaasna way qaadanaysa calcium ka hadii idin sheegaan way qaadanaysa oo sidii caanihi ukunti jiiski hilibki waxyaabahaas ay cuntooyin isku dheela tiran inay cunta loo baahan yahay aan aan yaabto waxa kale oo ziyad ah oo hooyada urka dadka inay ugu dheerato habeenka raba biib badan yaabto hooyada urka la muhiim waay marka walaalay waxa waay waxba ka cabsanin qofka marka uur leh uur leh kaliya ma hana ma xanuunsan qof xanuunsan ma aha dadka qaar waxa ku dhahay maasha Allah sariir ee jiifanaya markay uur yeesho ani uur leeyahay la waxa waa urku wax ka normal ah waa xasiyad ah waay oo qofku soo biiri laakiin ma ahan ina xanuunsan tahay ma ahan oo dad kale wax dheerta ma ahan bis waxa laga rabaa ina xaaladad ogaato cunto isku dheelitir cunto oo jimicsi aad sameysid oo socodid oo baxad oo soo socodid waxa kale oo muhiim walaalahay biib ina cabtid waxa kale oo muhiim ina fitamiina aad qaadatid intaas ah oo urka laga rabaa oo siyaad ahaan ee dadka kale u dheertahay wax kale dad kale dheerta ma jirto hoosheeda qabsanaysa shaqadeeda aadaysa maasha Allah tabaarakallah qofna hooyada xoog la xoog ay leedahay hooyada kale waxa waa iska daciifan waxa waa fitamiinada basaneysa marka ramadaanka diiniyan iyo sidii kale dhaqaatiirta ay sheegaanbo hooyada way soomi kartaa uur kale wax ka celinaya ma lahan laakiin haddii nafteedii cunuga caloosha ku jira u cabsato way fureysaa soo kuwiina soo celinaysaa haddii kale ee waxba ay dareemin oo gaajo kali ee dareemtid dadka caadigana cuntooyinkan ay meesha ku soo xusay oo calciumka u badan yahay oo fitamiinada u badan yahay dhiigga soo celinaya habastato insha allahu tacaala walaalahay waxaan rajeyn inaa videowan ka faa'iideen hadduu video ku cajabay share da insha allah like tii commentigana ku iloobin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh